سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحابتي إذا ويجرين ضد أرن كان واجس قرالو يف مقالة السمية وسيدة حد أيتهاي واجس وشيء سان ما تقدر جو وحوي وحو قدم الله وهبين دم باس كل اللي يوتيوب كشان مبوي بس أرن كان لياب كلب وحو يهاي Soomaalida qalbigoodii qulubtooda qabiil ba hantiyay oo kaar qabiil ba la marsaday. Halka waxaan huush u gudbin doonaa saddex qodob oo dhaxalgal ah oo ay kaga soo xulay hadalkii Sharma Boy oo xalay soo galiyay bartiis YouTube-ka. Hadii aan wax cusub tahay subscribe to Dear Green, like to watch, comment if you have a short way the brand is going to Orta arin kan ama dhacdadan oo shan boo xal ka dhawaajiyay dadba habeenkii bisha 7/20 ay mareysay si toos ah u dhawaajiyay sida hadda boostigaas aan ka arki kartaan oo kale nin saaxiibkii oo Amir Saaquuni lahaa qoray oo wariya oo ku nool deegaanada Puntland waxa moodaa isla habeenkaas uu arinta dhacday sida uu soo qoray waxa moodaa inuu maantay uu sida uu u sheegay Sharma Boy afkiisa ka soo baxday inay tahay sidoo kale muqaal baa jiray isaguna uu ninaan saaxiibannahay oo culuw la dhaho uu soo dhigay bartiisa TikTok-ga oo aad moodid isagana arrinkaas sida saxda ah uma jirnoba u sheegay inuu uga hadlay fogaaday dad waxa weeye leh baan arkay deeq darajo waxa dhawrku uu ka toogtay saaxiibkii Sharma Boy waxa weeye uu qabiileeyay YouTube-ka wuxuu dhibay daahir cala soo arrinku saamoodisan maaha deeq darajo waxa weeye wuxuu u dhiman lahaa oo habeen dhan baas kulan lagu hayay YouTube-ka Sharma Boy muhiimadda hadeer waxay tahay marka in hadalada Sharma Boy saddex qodob oo dhaxalgal ah oo aan idin soo xulay in la wadaago horta fanaanka Sharma Boy waxaan leeyahay waa guuleystay guushu waa dhankaaga sidoo kale waxaan halkan ka raali gelinayaa in kala yiraahdo deeq darajo aniga deeq darajo sida halka uu jeedaan horaan u wada hadalnay waa laga yaabaa waagii arrinku cusbaayo kale in information khaldan la ii soo gudbiyey laakiin si arrinka saxda markii aniga deeq darajo aan wada hadalnay baan ogaaday sababtan waa mushnaana sabab kale ma ahayne maadaama uu Nairobi ku sugnaa xogta saxda hadii baraha bulshada ay soo gali lahayd waxaa macquul ahayd sidoo asaga afkiisa iga sheegay in noloshiisa ay riski gali lahayd marka deeq darajo waxaan leeyahay saaxiib Soomaali oo dhan baa kugu khaldantay aad iyo aad baan kaaga raali gelinayaa sharaf iyo karaamana waa leedahay sidoo kale gabadha dumaashada ee xayaat ka jaleeydana waxaan leeyahay dumaashu waa guuleysan doontaa stay strong ad adeeg muuji insha allah guushu waa dhankaaga ilaahayna waa kula jiraa ummadda soomaaliyeedna kula jirtaa haddii aan u soo gudbo marka muuqaalkii uu soo duubay ninkii la yiraahdo Sharma Boy waxaan dhaxalgal ahaa saddex kelmadood kelmadda koowaad horta waa kan ay muuqaalkeeda ba ila fiirsada aniga saaxiibkayga maanta haddii uu gacan uu galo ama gacan bini'aadan ama qof uu gacanta ku dhigo waa ku qasbanahay in YouTube muhiim ii ma ahan naftiisa ii muhiim ah waxay ugu yeer ninaa bas koolay waa ilaa waxa ay soo wacday gabar maskiin ah waxay u tiri gacan ugu jirnaa ninkaas gacan ugu jirnaa adiga dartaada nolol haystaa bas aniga awooddeed waxay noqotay ninkii inaan waco aan dhahornihoo aniga adiga naga dhexaysaa dagaalkan waxaan maxaa ku heysataa dhallinyaradaas oo waxa waaye wuxuu u adeegsaday nin laga baqo oo rasiid nuur la dhaho markii aan ka daba taga aan dhahay waraha ka baqin waxba idin kuma samayn karo waxaa la itahaa axmed rashiid aan dhahay waxaa la itusay video ninkaasoo dad dilaayo oo dhallinyaro soomaaliyeed dilaayo laamiga dhexdiisa ku dilaayo videogaas markii arkay ninkii saaxiibkayga waa u baqaanay waa waxa saaxiibtinimada la yiraahdo macnaha dadka marka ay nolosha isku aaminaan ninka saaxiibkaaga wuxuu kaaga sokeeyaa sometimes qofka kula dhashay fariinta koowaad ee aan Sharma Boy hadalkiisa kala dhexbaxay waxay ahayd waxa saaxiibtinimada la yiraahdo even xataa sometimes walaaltinimada kan kula dhashay inay ka qaalisan tahay annagoo dalkeena joogno dhalinyaro Soomaaliyeed ah
dalkeena joogno oo anoo dalkeena joogno dhibaatada jirta dalkeena la ogahay horumar ku sameeyneyno aha dad haddana xagga joogo oo qurbahaas ku nool oo nabad ku nool oo firiyo ku nool waxay nagula dhaqmayaan waxyaaba inaan u dulqaadi karin fanaaniinta soomaaliyeed qaarkood inta badan hore ugu soo dulqaateen waxaa idin sheegay anoo qof bini sharon bay wuxuu sheegay dhalinyarada waddanka ku nool iyagoo dhinac dhibaato ka haysato shaqo la'aan burbur qabyaalad dhabarka taabasho nimankii amniga khalkhal ku ahaay oo ku nool oo meesha jooga oo dhalinyarada haddii la doonaa say doona u dhibaateyn kara ciidankii macnaha qofka hadduu kugu soo gardarooda xataa sharci kaa celinaya ama ka hor istaagaya uusan jirin meesha hadda aan ku nool aniga sharci baa lagu nooleeyay qof kusoo khaldami karaa ma jiro laakiin se soomaaliya oo kale qofka wuxuu doono kula imaan karaa hadduu awood kaa awood badan wuxuu doono kugu samayn karaa iyagoo dhalinyaradii waxaasoo dhibaato ay haysteen haddana in dadkiinii qurbaha ku noolaa aan dhalinyaradii haddana sii handadno aan sii dhibaateenno de kolley wax caqliga saliimka u qaadan kara ma wuxuu sharmoboy ka dhawaajiyey dhalinyarada soomaaliyeed in dhibaatadii hore loogu ogaa intii waddanka ka jirtay in ay dhibaato kale uguba ay jirto taasoo ah in xagga qurbaha laga dhibaateenayo afka fanaaniintu ku hadlayo weliba kuwa dalka ku sugan dhibaato zaa'id ah oo zaa'id oo zaa'id ah naga haysato fanaaniintan dad bay u haysaan dad bay wax ku yihiin dad baa taageero dad baa sharaf iyo karaamo u hayo hadday dowlad noqoto xil dhibaanaa ku matala hadday ciidan noqoto ciidan ayaga ku hayb ah baa dowladda ku jira de kolley fanaaniinta soomaaliyeed xaalad aynu ogeyn baa ka soo korortay oo ah in qaarkood ama sida uu ka dhawaajiyey sharmaboy 99% ay dhibaato ku sugan yihiin marka arrinkaas dadka mas-uuliyiinta iyo shacabka soomaaliya jooga bal arrinkaas ha loo kuurgalo oo natiijo macquul ah ha laga soo saaro sharmaboy waxaan leeyahay sharmaboy waa guuleysatay garabkaagaana taagannahay dhammaan haddaana dhalinyarada soomaaliyeed waxaana aada ugu faraxsanahay weliba in wiilka aad naftiisa badbaadisay ee saaxiibtinimada aad wax walba u samaysay dartiis inuu reer muqdisho yahay weligaan waxaan ku faani jirta inaad reer muqdisho tahay taas waa qodob ka caddaynaya in nin qalbiga nadiif ka ah oo qabyaalad ka fog inaad tahay waa laga yaabaa in dadka qaar maanta maandaadan ku hayb ahayn oo aadan ku qabiil ahayn inaysan kuu damqanayn ama kaysan kala jecleen laakiinse kan adiga aan kugu qabiilka ahayn waxay isku qabiil yihiin xayaad kaa jal kan adiga aan kugu qabiilka ahayn waxay isku qabiil yihiin nin deeq darajo kan adiga aan kugu qabiilka ahayn waxay isku qabiil yihiin bashiir cabdi bashka kan adiga aan kugu qabiilka ahayn waxay isku qabiil yihiin yacquub virginia kan macnaha dhalinyarada kugu heeraarsan oo dhan maadaama qabiilo kala duwan ay yihiin kan adiga kugu qabiilka ahayn wuxuu ku qabiil yahay ama ninka saaxiibka miigtaada fadhiya ama kan biixaada fadhiya ama kan gadaashaada fadhiya ama kan hortaada taagan inta kale oo ummadda kalena soomaalinima idin ka dhexayso oo muslimnima idin ka dhexayso farriintaas waa kaa guddoonnay aada iyo aad baan u mahadsan tahay xaaladdana soo gaarsiisana waa ka warqabnaa indhaheennuna ma xirna indhaheennu waa furan yihiin aada iyo aad baan u mahadsan tahay sharmaboy guul baa jiftaa ilinta ka daadanaysa indhahaagana maaha ilin doqonnimo ee waa ilin aad fariin ugu diraysaa dhalinyarada soomaaliyeed waa ilin aad fariin ugu diraysaa waalidiinta soomaaliyeed waa ilin aad fariin ugu dirayso dadka aqoonta leh ee waxbartay ee ummadda soomaaliyeed ka dhashay insha allah waa guuleysanaysaa deeq darajo walaalkayga deeq darajo ummadda soomaaliyeed iska cafi dhalinyarada soomaaliyeed iska cafi youtuberada fanaaniinta ciddii wax kaa sheegto o dhan iska cafi way jirtay waqti adiga lagu ijaafeynayo oo si gooniya wax lagaaga sheegayay se maantay inaad geesi tahay nin raga tahay saaxiibtinimada wax ka yaqaan cilmigii iyo aqoontiisana ku faa'iiday inaad tahay waa noo caddaysay waxaan ku leeyahay deeq darajow wixii kusoo gaaray ijaafo ahay dembi dhaaf allah kaaga dhigo raaligelin buxdona baa kaasiini anigoo ku hadlay afka dhalinyarada soomaaliyeed sidoo kale dumaashida xayaad kaajalna waxaan leeyahay dumaashi allah ku xafido wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka soomaaliya social media idinleh haddii aan uga shu tahay subscribe to dhiirigelin like to waa codsi commentin fikirnaga whatsapp inta barnaamij kale mid oo kulmi doonisaasi nabaadino ilmoolkunate jaw jaw